halyeeyay kooxda Arsenal ee Thierry Henry ayaa isbarbardhig ku sameeyay weeraryahanada kooxda Man City iyo Paris Saint-Germain ee Haaland iyo Mbappe, waxaana uu soo bandhigay hal meel oo xiddiga Faransiiska Mbappe uu kaga horeeyo dhiggiisa reer Norway iyo hal meel oo ay iskaga mid yihiin. Mbappe iyo Haaland ayaa mid laba gool dhaliyay kulamadii koowaad ee Champions League ee xilli ciyaareedkan ay ciyaareen, waxayna ahaayeen kuwa ay indhuhu hayeen ee la eegaya heerka gool dhalintooda iyo tayadooda. Haaland ayaa laba jeer shabaka soo taabtay ciyaartii Man City ay 4-0 ku xasuuqday kooxda Aston Villa, halka Mbappe uu isaguna dhaliyay labada gool ee kooxda PSG ay kaga adkaatay kooxda Juventus. Thierry Henry oo soo ciyaaray kooxaha Arsenal, Barcelona iyo Juventus ayaa waxa uu shaaciyay in Mbappe uu ka wanaagsan yahay Haaland, isagoo oo sharaxay doodiisa waxaanu yiri Mbappe goolasha waa uu dhaliyaa, waanu abuura Haaland ma abuura goolasha balse wuu dhaliyaa. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu Thierry Henry intaasi raaciyay in Mbappe waxa uu ka ciyaari karaa garabka midig iyo bidix, waxa uu ka ciyaari karaa weerarka dhexe, Haaland isagu kaliya weerarka dhexe ayuu ka ciyaari karaa. Dhinaca kale, Henry waxa uu ku dooday in Man City ay ku guuleysan lahayd tartanka Champions League xilli ciyaareedka hore haddii ay haysan lahayd Haaland. Waxaanu yidhi waa ciyaartoy muhiim ah, haddii ay isaga haysan lahaayeen waa ay kaga guuleysan lahaayeen Champions League Real Madrid xilli ciyaareedka hore. Haddii uu toogi lahaa waa uu ka faa'iideyn lahaa fursadihii ay lumiyeen, laakiin anigu waxaan u codeynayaa, ayuu yidhi Mbappe. Halyeeyga kooxda Arsenal Thierry Henry ayaa hadalkiisa intaasi kusoo gabagabeeyay.